ninka Soomaalidu ku wareertay TikTok dadka madaxa ka galay la baxay magac walaal ayaa ugu dambeyntii cid uu yahay si rasmi ah loo soo bandhigay baaritaankan waxa sameeyay wiil ay walaal saaxiib ahaayeen iskuulna ahaan jireen dalka Kenya magaalada Nairobi dabcan walaalna markii si kale loo eego wuxuu noqday qof ay Soomaalidu wada taqaan qaarkood khaasatan dadkii social media ku jiray sanadkii 2018 iyo 2019 walaal waxa uu fiidiyo markaasi fani ala sameen jiray wiilal markaasi degan dalka Australia muqaaladooda qaarkoodna hadaan ku tuso oo walaal laftirkiisu ku jiro muqaalkan ayaa ka mid ah naga shukran sanaysa ay naagta dhugul waa ay abahay u keentay abaa wuxuu ku dhahnaa tan muqaalkan hore uu arkay laga yaabaa hadii aad ka mid tahay dadkii hore social media ugu jiray wiilashan waxay deganayeen dalka Australia sanadkii 2019 sida marka baaritaanka hor dhaca uu sheegayo ayuu ninkan wax leeyahay isolation isku sameeyay markaana uu ka go'ay isticmaalka guud ahaan baraha bulshada taana waxay keentay in xataa asxaabtiisi ay kala baadiyoobaan isla markaana aysan war iyo wacal toona ka hayn waxa sidoo kale Xuseen uu baaritaankiisa ku sheegay in walaal uu noqday nin markaasi hacker ah isla markaana uu xitaa magaciisa rasmiga ah bedelay sidaasna uu ku keenay lacagaha tirada badan ee markaasi uu dadka siinayo meelaha lacagaha laga soo qaaday ayuu dabcan faahfaahiyay marka bal aan daawano muqaalka dabagalka uu sameeyay walaalkeen Xuseen iyo sida uu ku soo ogaaday warbixintan bay marka informationka aan helay wuxuu noqday inaan ogaado ninka umada qaribaya username-ka walaalka isticmaalaya waa ninka adiga arkaysan magaciisa waxa la yiraahdaa Maxamed Hilaal Aways Balira magacan Hilaal naftirkiisu ma ahan full name-kiisa dhabta ahaa tabaan wankan waxa weeye waa xil hore oo hor dhaca waxaana gaar u yahay walaalkeen Xuseen oo markaasi isagu baaritaanka sameeyay runa hanshihiisa isaga ayaa dabcan mas'uul ka ah oo markaasi qaaday xaqiiqadeeda maadaama asagu dadku u soo gudbiyay laakiin ugu dambeyntii waxa uu ku soo afjaray warkii marka la isla dhexmaray cid uu yahay walaal ninkan Soomaalida waalay lacagaha tirabeelka ah ku bixinayay dadka markaasi live-ka ku jira barta TikTok oo markaasi dad badan ay ku waashan cid uu yahay laakiin ugu dambeyntii waxaan filayaa hadii aad ka mid tahay dadkii hore social media uu isticmaal jiray in maal oo muqaalkiisa uu dabcan ku soo gaaray oo aad hor u aragtay dabcan muqaaladu waa caansanaykii aan goor hore intusa ayaa ka mid ahaa kaasoo markaas ka mid ah muqaaladii marka uu la sameen jiray wiilashii saddexda ahaa ee saaxiibada ahaa kuwaasoo ku nool dalka Australia walaal waxa uu la baxay magaca ah Maxamed Aways Hilaal laakiin magaca saxda ah ma aha sida markaasi ninka baaritaankan mas'uulka ka ahaa uu soo sheegay dabcan waxa saakiin dhexbaxaya Xuseen iyo idinka bal si aad u ogaataan warbixinta oo dhameystiran maantayto waxaanu soo bandhigi doonaa cadeymihii sawirkii iyo qofkii aynu muddo badan raadinaynay ee watay magaca loo yaqaano walaal waxaa laga yaabaa inaad marar badan maqasho waxa la baaray waxaanu baarayna waxa la baaray baaritaanada runtii way kala guda balaaran yihiin wayna kala duwan yihiin qaar waxaa jira aynan awood u lahayn inaynu baarno iyo inaynu helno xogaha dadka qaar ka mid ah baaritaanka ninkan aanu isticmaalay iyo macluumaadka aan ka soo helay maskaxdiina way ka weyntahay laakiin bal in kooban baan ka siin doonaa waxaa ii fududaatay ninkii aan baarayay inuu la soo hadlay kabacdina uu ii sheegay Snapchat baaritaankii aan Snapchat-kaas ka bilaabay username-kiisii aan ka bilaabay ayaan runtii waxaan dhex galay duni aad u ballaaran waxaan ogaaday magaciisa buuxa waxaan ogaaday meesha uu ku nool yahay waxaan ogaaday sawiradiisa markii ugu dambeysana waxaan gartay maadaama yiri waan ku garanaya asxaab ah oo ninkani uu la socon jiray baan arkay inuu ka haray waxaan ogaaday inuu ka dhaxbaxay social media-da laga bilaabo 2019 ilaa maanta tan ninka aan ka hadlayo kuma uu jiro baraha bulshada uu iska aruriyay una dhunta waa waxyaalaha lagu garan karayo qofku inuusan ku sugnayn xaalad caadi ah markuu qofka saa isku qaray wixii intaa ka dambeeyay marka informationka aan helay wuxuu noqday inaan ogaado ninka umada qaribaya username-ka walaalka isticmaalaya waa ninka adiga arkaysaan magaciisa waxa la yiraahdaa Maxamed Hilaal Aways Balira magacan Hilaal naftirkiisu ma ahan full name-kiisa dhabta ahaa waa magac uu nin kaleeto oo uu markaa taageero shirkad uu ka shaqeyn jiray markaa iska lahaa kana filu taageeran aaminsanahay ayuu magaca dhex ka soo qaatay oo nin carabeeda Maxamed Hilaal la yiraahdo nicaana iskana leh shirkad sameysa barafoonada asaguna suu sheegtay shirkadaas uu ka shaqeyn jiray maybe inay ku taalo meesha uu degan yahay oo ah dalka Australia la yiraahdo markaysan sidaad ka arkaysaan wuxuu xirtay profilkiisa because wuu og yahay in la daba socdo wuu og yahay in la raadin karayo wuu og yahay wuu xira
waxaan kala soo helay dhowr ciwaan oo kale oo Instagram ah oo markaas uu xiray wuxuu ahan jiray maxamed nin dhalinyarada ku dhex jira fiidiyo qosol sameeya qabilada kaftama wixii ka dambeeyay ninkaasi uu luma walaal dirsaa qof abraagay naga shukaan sanaysa ay naagta dhagool waay ay abahay u keentay abaa wuxuu ku dhahay naagtan qabiilkeeda laan dheer mise laan gaab yahay waay abaa qabiil gabadhaasi qabiilku weydin lahayd markaas ilaa gabadh dhagool waay abuu dharkeeda fiirinay ay هادي باتي وين ولت برا عقاري أبقى الوا أبو هادي حجاب وين ولت أبو وح كسب خارج أنت بمبي يمين من الأنكر هبر كذي وين نمك ساحب بدي ساق وكل حشري شري أم قالت ولا شري شري ولا سعون شري كل جد وحن بوق ذي برفيل ذي وحن أركي إن almost أفر صرنا نكاسي أيسن هينين أبا أيسن وح connection أيسن لهين وعندك بعرف ميل بق أي كهود هاد الكران ميل بق هذا مكان كري حتى سناب شات كده كسب بعرف في أي بوست قرايه waxaan ogaaday markan ninkan inuu yahay isolated galay oo ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay ka badina waxaan ogaaday inuu yahay hacker oo aan halka uu ka keenayo lacagaha uu dadka ummada u dirayo wala lacag la soo haagray sida lacagta loo haagraya oo topic kale oo dheer hadii loo baahdo aan mar kale ka sameyn karayo explanation iyo waxa jira website caan ah the dark web loo yaqaan jira ama the dark web waa dunida kale oo internetka lagu isticmaalo oo dunida aynu joogno transparent tiga ah ee sawirada aynu gelinno Facebook laga soo helayo Google ka aan ahayn ka duwan midna waxa la yiraahdaa waa more transparency midna waa dark baliyada dadka wixii gala way adag tahay in markaas la helo dad xirfad leh baan ka heli karayo meeshaas dark la yiraahdo ee website ka oo meesha ay ka kalumaystaan sirdoonka caalamka oo meesha ay wax ku kala iibsadaan nimanka dragiska iibiya waa meesha wax lagu dhaco waa meesha information ka ugu sensitive san ama ugu qatarsan ee umada laga kaydiyo meesha lagu kaydiyo laakiin wixii halka laga soo baxa dad banaanka oo la soo baxdo oo aad la timaado social media iyo Google-ka iyo meelaha caadiga ah internet-ka isticmaalo way fududahay inay sirdoonka dawladda si markaas ay ku qabtaan si aysan ku qaban marka weenad magac aad bedesho oo magac kale isticmaasho magacaasi markaa dil la daba gal adiga lagu ma yiraahdo hadaad aragto marka qof magaciisa qarinaya isla markaasna ama dhaqaale bixinaya ama activity sameynaya waa qof fahamsan inay fududahay in maxaa la yiraahdaa social media caadiga in noqono inay transparent tahay oo ay tahay glass cad oo kale oo wax ku jira la arkayo oo kale ayaa la mid laakiin midas kale waa dark waa mid madow wey markaysan ninkaanu marka lacagaha u bixinaya waa lacago la soo haagreeyay waa credit card marka la haagreeyay oo laga soo helay ama laga soo iibsaday ama laga soo helay ba qaab badan baa looga helaa waxa la helaa oo la yaab leh $400 baad sinisan hacker ama $300 baad sinisan hacker ka badal wuxuu ku soo haagrinaya credit card $400 lacagtaas uu ninka mu qaadan karo waayo transaction kaasi hadii ay account-kiisa iyo naftiisa dhaxmarto waa easy wal soo qabray qofkaanu markaa waxa la xariira arriba kale to oo diin faafin aba la xariirta wayahay gudahan muuqaalkan isaga ku soo gabagabeynaya warbixintan waxa dabcan baaritaankeeda iska leh Hussein Jaamac oo ah walaal Soomaaliyeed oo Soomaali barta TikTok ah intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa tan iyo marka muuqaalkan oo kale ku kulmayna waxaan kaga tagayaa nabadgelyo.